مني مو هدف روح إنو يرجع أكون سلاح إنو إنو خيسي مني مو هدف روح وحاينو كوكلا دوان هاي حسبي يدا عينو كلا تاقرنو وحاينو كوكلا دوان هاي أركتدا سياسة دا وحاينو كوكلا دوان هاي قبائلك لكن كما كلا دوان شرطان كسومال لان kuma kala aragtid duwanin inaynu helo dalbar waaqa oo muwaadinka ku helo xuquuqdiisa muwaadin kuma kala duwanin inaynu helo dal nabad iyo xasilooni ka jirto xisbiyadana waxa lagu gaarayaa in helida inta aynu kor ku soo sheegney iyo in kale oo ka wanaagsan xisbiyaduna waxay ku kala aragtid duwan yihiin uun sidii loo gaari lahaa Soomaaliland bar waaqa mid jira xisbi diyaar u ah inuu dalkan hoos u dhigo mid waliba waxa uu raadinayaa Soomaaliland wanaagsan inkastoo sidii loo gaari lahaa lagu kala raayi duwan yahay musharaxiinta saddexda xisbi qaran ma aha cadaw waa saaxiibo iskaga keen dhow intay noo muuqataa aad bay u yartay marka la eego xiriirka wanaagsan ee ka dhaxeeya musharaxiinta tartanka ka dhaxeeyo musharax kasta oo soo baxa waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland noqon maayo madaxweyne qabiil noqon maayo madaxweyne degmo noqon maayo madaxweyne gobol muwaadin intii uu codaysay iyo intii ka codaysayba waxa uu yahay madaxweyne muhiim ma aha inuu wasiirka caafimaadka reerkiina noqdo waxa muhiima inaad hesho goobo caafimaad muhiim ma aha inuu wasiirka biyo ahaado reerkiina waxa muhiima inaad hesho biyo hadallada iyo ficilada maanta taariikh uun baa ka hadha afka iyo inaan iska xumeyn cadaawad aan jiriy inaan dadka u horseedin isku dir iyo nacayb reeraha ka dhexeeya ayaan la abuurin maanta ololaha si ixtiraam loo dabaaldeg balse ixtiraam maalinta kuwa kale xaafadiina ha u diidin in laga furo xafiisyo xisbi aanad adigu taageersanayn ama ay ka lushaan calaamaanta xisbiyada kale ogowna waxa ugu weyn ee aad musharaxaaga u tartay in uu yahay codka aad maalintaas siiso cadow badan oo dibadda iyo dalka gudihiisa joogaba waa in leenahay waxa ay had iyo jeer ku fikiraan sidii dagaallo iyo qalalaase laynooga dhex abuuri lahaa waxa ay ka naxaan wanaageenna waxna ay ku farxaan dhibteenna maanta oo kale waa maalmaha uu cadowgu ka faa'iidaysan karo ilaahay kama dhigee waxay maleegi karaan shirqoolo weli dadkeennu umay bislaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda sidaa darteed si fudud ayaa laynoo kala dili karaa la iskuna keen diri karaa maanta oo kale dhammaanteen waa inaynu heegan gallaa dhammaanteen waxaynu saarannahay doon Soomaaliland la yidhaah haddii ay degtona cidnaynaga badbaadi mayso ma rabno dagaal sokeeye ma rabno wiil iyo abtigii oo culooba ma rabno gacal iyo sokeeye kala gurta Soomaaliland waxa ka xumaada waxa ay ka xumaadeen dhammaanteen si gaar ahna waxaa saaran ciidanka inay ilaaliyaan amniga guud iyo ka gaar ahaaneed ee saddexda musharax ee midkood madaxweyne inoo noqon doono midnimo hadaf midnimo walaalnimo goobannimo midnimo hadaf inoo irgashaa